ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qayb galay munaasabad duco lagu sameynayay dadkii ku geeriyooday qaraxii dhibaatada dhaliyay ee 3 sano ka hor ka dhacay 14 Oktoobar ee Soobe. Ra-iisul Rooble ayaa sheegay in si weyn ay u taabatay wadii ka dhacday 3 sano ka hor, waxaana furin u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan culimada. Aad bay u yar yihiin inta aan salaada dukan oo shayga ugu horreeya Islaamka ah. Dadka Soomaaliyeed waa muslim 100% tukada. Haddana waxaan la yaabanahay in quluubteennii aysan weli gaarin oo aysan taaban dhibka kuwa nabadiidka ee argagixisada oo isticmaalaya isla diintii aan aaminsanayn oo aan isticmaalaynay 24 hours. Marka su-aashu waxay tahay sidee loo gaarsiiyaa quluubta dadka Soomaaliyeed inay xaqa u Alla tuso? Haddaan waxay tusaale u soo qaato maalinta shilka dhacay ee dad fara badan ay ku dhinteen, ninka qaraxa waday waa qof muslim ah oo Soomaali ayuu ahaa soo sheeganayay. Weliise waxaa nool oo ilaa hadda nool saan aaminsanahay kii u soo fududeeyey, kii u soo farsameeyey iyo kii soo alifayba. Weli waa nool insaanahay, welina way nagu dhex jiraan, welina kama danqanayneyno. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa ku carruur waayeen, carruurtii Soomaaliyeed waa ku aabba waayeen maalintaas iyo maalmo kale oo la mid ah tiradaba ha yaraatay oo ka dhacay dalka oo dhan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Halkan waxaan rabaa inaan culimada Soomaaliyeed fariin uga diro. Waa runtood diinta waa aabbihii na soo gaarsiiyey culimadeenna, waa shuyuqdeenna. Allah nagu anfaco ducadii weyneed oo soo jeediyey oo qalbigiiga taabatay, in badanoo idin ka midana qalbigiina taabatay oo shicaal dheer soo jeediyey. Horta Allah inagu anfaco. Culimada doorkooda ugu weyn waa run waxaa loo baahan yahay inta badan maalmaha Jimcada, inta badan maalmaha muxaadarooyinka la qabo, inay dadka waaniyaan, inay dhalinyarada waaniyaan, inay hooyooyinka waaniyaan, ay tusaan macnaha diinta iyo diinta waxa ay farayso iyo waxa ay ka tusayso dhibka ay leedahay argagixisada oo ay ku hayaan shacabka. Waxaa kaloo uu shiiqa hadaaya taabtay waa run diintu waa diinteennii waa jecelnahay. Haddana madaaristeennu meelaha ay ku yaallaan waa wadooyinka dhexdeeda ayay ku yaallaan, iyadana inaan dib ugu noqonno sababtoo ah cunugaas yaraanka markuu qur-aanka baranayo hadduu arko meesha uu ku baranayo inaysan munaasab ahayn diinta qalbigiisa kuma xoogaysanayso, taas waa muhiim waaye. Tan labaad aan rabo inaan halkan ka soo jeediyo waxaa waaye culimadu ma dhahay way ka gaabiyeen, laakiin xooggooda ha isugu geeyaan sida ay u tilmaami lahaayeen argagixisada, oo ay xaqa uga sheegi lahaayeen, oo ay waxay aaminsan yihiin uga sheegi lahaayeen, ha adkeeyaan hana xoojiyaan. Taas ayaan culimada ka codsanayaa. Dhinaca dowladda haddaan u soo jeesto waa run wax kasta horta waxaa ka horreeyo in aan aaminsannahay dastuurkeena shariiciga Islaamiga ku dhisan, inaan aaminsannahay in waxa na hagaayo oo na toosinayo ay diinta tahay. Diintana xiriirka lagu hayo shacab gudihiisa waa wadaadada oo ah xariga isku xira annaga iyo bulshada, iyadana inaan xoojino waa muhiim waay. Waxaa kaloo doorka dowladda ah in ay kor sare u qaado nidaameynta iyo maxaa la dhahaa ka warqabka ciidamada amniga guud ahaan kuwa ku nool magaalooyinka oo ka shaqeeyo, si tayadooda kor loogu qaado ay u gutaan, si ay usoo ogaan lahaayeen ama usoo qaban lahaayeen maxaa la dhahaa dadka argagixisada ah, waa in sare loo qaadaa. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah in ciidamada amniga la faro maxaa la dhahaa kormeer joogto ah meelaha laga yaabo inay cadowga argagixisada ay kasoo geli karaan. Shalay waataan furna wadooyinka qaar oo tijaabo ahaan loo furay. Fariin ayaan halkan shacabka uga diray, waxaad moodaa shacabka iyo ciidamada amniga ee walaalaheenna inaysan lahayn xarig toosan. Waxaan ka codsanayaa shacabka, walaalihiin waa ciidamada qalbiga u furan la shaqeeya. Cabdicasiis Cabdiraxmaan Xasan, Cabdicasiis Haykal, Raadiyaha iyo Telefishinka City, magaalada Muqdisho.